كم عنا وراكسن إذا هان تيم با خيارته هو ذا نجلا حيد داي وامر كلا يا برامج كاني فاقدا دور ركا قضو بضا دور ركا لا كم قل دون تا لا وحا كم إذا حالدي هو قد مبيا دل كا إيتوبيا سياسة دا عكرن إكتا جن دل كا سير رجل وزارة دل كا إيتوبيا دكتور أبي أحمد وقاضي يتلابوين آد أعرس سيقول سيقول كلا حلال كا قاضي سراكيل آد أترى بضنا يا مدحوينة كم ذا مدحوينة يا شهد دول الدقانة ذا دل كا إيتوبيا أبي أحمد يا قل كا سيرتا كلا بحي سيقول وجاي عدادسكي أبي دو قعص لا أغي مريا دكا يا بسينيين تا قرحا قبل كا تكري وقرشيال ووين لغا سومليغي حالة دا شركي قبل كا تكري ee maalintii saddexaad halkaasii maraya goobaha ay xogga TPLF ay hadda wax marinayaan iyo gudoomiyaha cusub ee la soo wada madaxweynaha cusub ee Tigray ciidamada Tigray oo heega la geliyay muqaal laga soo baahiyay ciidanka Tigray oo si weyn ugu soo qulqulaya xuduudka deegaanka Xamarada xaaladda oo markala cirka isku sii shareertay diblomaasiyiinta caalamka ee ku sugan magaalada Addis Ababa ayaa walaac badan ka muujinaya waxa ka soo jeejiray dhanka qoyiga dalka Ethiopia Tigray markala dagaal ma furi doonaan Addis Ababa ma la isku wareysan doona Abiy Ahmed miyuu ku sugayaa halkaasii inta ay sida weyn ugu soo diyaar garoobayaan sidoo kale waxaan warar iniga haynaa dhanka ay xuduudka dowlad deegaanka Soomaalida uu la wadaagay deegaanka Oromiya iyo deegaanka Anfarta qorshayaal waaweyn oo qoomiyada Oromada wada isku ballaarinaysa deegaan Horle sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa xogaha ka imaraya shirki ka dhacan kara la sheegayaa inay si weyn ay ugu dabcisay Ethiopia inay Ethiopia badasho hase yeeshee dowladda Ethiopia oo buur dheer isa saartay ayaa sheegtay isku soo noqodka la filayo September bisha 9aad ay ugu soo aadan heshiiska dhici doono in shuruud aan qalinka lagu duugi doono heshiisyo waaweyn oo dhexmari doona Soomaaliya iyo Ethiopia qodobada kale ee warkeena ku maqli doontaan waxa ka mid ah Soomaaliland oo wufud aad u ballaaran u dirtay dhanka Ethiopia ayaa la sheegayaa inay kulamo la yeelanayaan saraakiisha Ethiopianka Soomaaliland ayaa doonaysa inay dowladda Soomaaliya ay gabihan bay kaga guuleysato waa heshiiskii la filayay Ethiopia Soomaaliya inuu dhacmaro ayadoo Soomaaliland doonaysa inay keeda dhaqan geliso inta aan Ankara dib loogu laabanin qodobadaasi qodob kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa barnaamijka waxa ay kala qayb galayaan labada siyaasi labada muhallal labada diblomaasi labada aqoonyahan labada wariye caanka waa Cornel Farragut iyo Goni soo wada saaxiibaya hadaan gudo galo warkeena oo faahfaahsan waxaan ku oranayaa saaxiibkay Farragut oo si weyn ula soo xaaladda dalka Ethiopia ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia Dr. Abiy Ahmed oo talaabo culculus qaaday haddana seefta galka kala soo baxay usuna diyaarinaya dagaal aan la ogeyn meesha uu ku biishoon doon iyo cidda ay guushu raacdo laakiin waxaan ku oranaynaa Farragut Tigray baan ku horeynaynaa Tigray maalintii saddexaad ayay shirkooda wataan diblomaasiyada Addis Ababa ku soo degnimay ka saarin waxay leeyihiin dawladda iyo Tigray khilaafka soo kala dhaxgalay ee dawladdu saad ugu dhaw dhawaaqday Tigrayna go'aanka ay qaateen waxa la sugaabo waxa leeyahay waxba doon dhacdo oo kaliya waa laga digayaa inay hawshaasi ay qolo kamid ay talaabo qaado maxay kula tahay abi talaabo ma qaadan kara awoodo Tigray ku warran misaalkiisa ku sugayaan shiga uu sida la socotaba waxaan u maleynayaa haddana waxa laga joogaa muddo laba asbuuc ayaa laga joogaa markii ay iska daba hadleen labada mas'uul ee ugu sarreysa dalka Ethiopia ee xisbiga EPP uguna saameynta badan markii la yiraahdo dhanka hadallada iyo cadcadaanta waxa weeyaan waa ra'iisul wasaare Abiy Ahmed iyo waliba wasiirkii warfaafinta ee dalkaasi Ethiopia labaduba waxa ay ka daba hadleen ama ay si toos ah u sheegeen ama ay hoosta ka xariiqeen in hadii ay isku diwaan gelin waayaan xisbiga TPLF muddo laba asbuuc waa hadalkii hore ee ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia in talaabo laga qaadi doono arrintaasi isdiwaan geliyaan iska badaaye guddiga komishinka doorashooyinka waxa uu sameeyay inuu xisbi kale oo dhoobdhooba oo inta badan bahd wadaag la aana kana fogeyn aarada xisbiga barwaaqo ee dalkaasi Ethiopia ka taliya in ay hoosta ka xariiqeen oo ay shahaadadii aqoonsiga ee deegaanadaasi inay xisbi yihiin ababa matalayaan deegaanka Tigreega ay siiyeen dhanka kale ee wadla socotaa maalintii saddexaad buu shir galay iyagoo qoomiyadda Tigreega gabi ahaanba arrintaasi si weyn uga xanaaqay shirkan waxa uu socon doonaa muddo dhowr bari ayuu socon doonaa gobolada dalka aan idhaahday ama deegaanka Tigreega ayaa dhammaan waxaa lagu wada keenay wufuud kala duwan oo shirkaasi ka qaybgalaysa kumanaan dad ayaana kasoo qaybgalay magaalada Makala oo ku amartay waxaana lagu dooranayaa shir weyn si weyn
maxaan ku raad mustaqbalka iyo dadka deegaankaasi ba saameyn ku yeelan doona waxay u muuqataa in madaxweynti ugu horeeyo dibrisiyon ee uu dib u soo laaban doono oo talada ay hoggaanka deegaanadaasi uu dib u hanan doono arintaasii markaa waxay ka dhigan tahay dibrisiyon iyo waliba madaxweynta Tigreega oo dib u soo laabatay waxay ka dhigan tahay dagaal ayay uga dhigan tahay dhanka Itoobiyada sare iyo guud ahaanba Dr. Abiy Ahmed iyo xisbiga EPP ee waxaan la soconaa in ma garanaysay wasiirka warfaafinta uu hadlay oo saacada uu hadda ay ka soo wareegtay markuu uu hadlay u sheegayna in qof sharciiga ka sareeyay inuu soo jirin gabi ahaanba wixii doonaya sharciiga inuu ka sarmarana in talaabo degdeg laga qaadi doono gabi ahaanba qoomiyada Tigreega iyo qaabka isu xulufaysanayaan iyo qaabka u dhaqmayaan arrimahaas oo markii la fiiriyo waxaad moodaa inay sadagaal ka fursanaynin ee abiyana waxa uu doonayaa gabi ahaanba deegaanada dalka Itoobiya isku dubar rito waayo faano waxaan la soconaa muddada dagaalada ay socdeen ee shidow in laga kari laa war faano wada hadal la sameey faano wada hadal la fur marka waxa weeyaan ee hawshiiba la durugtay Abiy Ahmed Suur Hawaan soo afjaraya maanta waxay keentay in 400 kun ama ilaa 300 kun oo ciidama lagu qiyaasayo xoogaga faano oo ahaa markii ugu horeysay bilaabanayeen dhalinyaro yar yar oo ka kacdoontay ama ba magacaar la baxday xilligii aan ilaahay dagaalada ay iska socdeen wuqooyiga dalkaas Itoobiya gaar ahaan deegaanka Tigreega marka maanta waxa weeyaan farbaan xushay weeye hawshan way adag tahay abiyana sida lagu yaqaan waa nin korneel oo mayl adag marana ma aqbalahayo Tigreega inta isku caan shubeen madaxweyntoodii dib u hantay deegaanka Tigreega ambaba dagaal ugu soo qaadaya marka waxaan sugeynaa mar dhaw haduu Ilaahay yiraahdo dagaalka cidda bilaabay doonto iyo talaabo qaadka meesha uu ka bilaaban doono ayaan sugeynaa laakiin dagaal waa lama huraan deegaanka Tigreega marka aad fiiriso Tigreegu waxa ay taagan yihiin banool kala ma hayno muddadii hadda labada sano ee ugu dambeysay ee deegaanka Tigreega la lahaa waa nabad ee nidaamku uu ka jirayna lacag uruursi iyo tababaro iyo waxa ay ku jireen magaranaysaa sidii ay magaranaysaa dib isugu abaamul lahayeen ayay ku jireen ugu dambeyna waxa ay soo galiyeen ciidamadii ku sugnaa bariga dalkaasi Suudaan oo ilaa iyo 3000 ilaa iyo 5000 oo dhalinyaro oo Tigreega ay ka gudubtay xilligii dagaaladu ay ka socdeen marka Tigreegu waxa moodaa si weyn inay soo abaabuleen Abiy laftiisa waaga hore wasidii hore waa ka xoog badan yahay maanta waxaad moodaa inay garbihiisa ka baxeen faano iyo qoomiyada amxaarada iyo waliba dawladda Eritrea oo ahayd mid dhabar jabinta weyn ku haysay xilligii dagaalada wqooyiga dalkaasi ay hul cahayeen laakiin Abiy Ahmed asagoon isku haleeyay in faare iyo dawladda Eritrea ayuu wuxuu dhistay ciidamo aad u far badan oo aan la garanaynin sida ay u difaaci doonaan sistemkan haatan ka taliya dalka Itoobiya marka xaaladu isku soo ururiyo waa xaalad waxa weeyaan markaas dagaal u jooga inkastoo diblomaasiyiinta ku sugan magaalada Addis Ababa ee Galbeed kale iyo Mareykanka iyo wadamada Yurub leeyahay waxa diyaadna weerar dawladdu qaado hoostana way kala socotaa dawladdu waxa la leeyahay inay weerar qaaday oo uga digay way xogti ogtahay laakiin reer galbeedku way isku soo feenayaan abiyana waa la kari waayay waxayna u muuqataa inuu dagaalkaasi u dhici doono ee labada dhanna uu si weyn uga bilaabin doono ayad moodaa waa maasanta ee farogada ee ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya waxa uu bilaabay inuu talaabo culus qaado oo saraakiil ba xilka uga qaaday madaxweynaha deegaanka Gambeella iyo xilka ka qaaday iyo ku xigeenkiisa gabeen maamulka wala kala dareen maamul cusub buu gacanta saas ku sameystay sharciyada uu abi ninkaas xilka uga qaaday ee wax la iska weydiinaya waxa leey goormada dastuurki federaalka gabeen meesha laga saaray oo ra'iisul uu noqonayo madaxweynuhu asagu magacaabo laakiin awl hore wax magacaabis u yahay laakiin dhow dhow oo la leeyahay gudiga fulinta golaha dhaxa codeeyay oo ninkaasi aqbalay dawladdu ay keensatay ayaa wax lagu dooran jiray arintaas ay kula tahay soo lama dhigi karo rag badan oo kale salfan doontaa wallahi horta sida hadda uu xisbiga EPP u dhisan yahay waxa weeyaan gola dhexe oo heer federaal ah iyo gudi fulin buu leeyahay taasana inta badan hadii baa ku soo gol yahay u codeeyay qofkaas in xilka qaadis lagu sameeynaayo iyo in xilka qaadis lagu sameeynaayo deegaanadaas si matali doono arintii waxa la leeyahay arin hostel iska la ogaabay tahay Abiy Ahmedna waxaad boodaan in diktatoori oo gabi ahaanba u soo baxay dalka Itoobiya Itoobiyana diktatooriyada abaab ka shaqeysa ama mal zaraa waa noqoto mingista xayla mar yahay noqoto xayla salaasaar noqoto mokorna iyo meelil ka noqoto cid walba oo dalka Itoobiya soo xukumi jirtay waxay ku xukumi jireen quri afki iyo xoog bay ku xukumi jireen laakiin Itoobiya waxaad moodaa Abiy Ahmed oo aanin ay inta badan soo tababareen nidaamka 2020 ka sano ka tirinaya dalka Itoobiya ayaad moodaa inuu ku ababay oo ahaa in magaranaysay constitution-ka dalka Itoobiya uu yahay mid aad u qurux badan mid aad u magaranaysay u dhisan oo lagaga hadlayo dimuqraadiyadda iyo qofka xuquuqdiisa laakiin inta badan Itoobiya gudaheeda aan ka shaqeynin gabi ahaanba
كان شقي أما أحب سيبتي ديكتاتورية يا عبورين سيدي وكوها يمل الزناوي مدودة دير قبيها أما الشعوب تكالو دول إيدا كاسي ثوبية مركا أرنتان هذا قبيلا وحيقوس هاليسا إن مدحويني يانكرا وديغان هذا مقرن يساعد لك إيتوبيا كسو جيد إنو لفتقوض طلابك قادي دونو أياد مودا لكن مركي سيلو في ريو مدحويني هذا الدول ديغان كسومالي دا وانك خبرت بدن مدحويني ياش ديغان هذا كلامك يبربر لغا في ريو تلاقي يتوسارن وحيقولي هل اسمها هذا كاسي إيتوبيا وانا نندي مقرن ساسي مركي لو في ريو عقون حان إيضادك شعب كبا عن دباتو وقيسرين وحبض يسطرين بل لكن نن وحويا لبكيسي يبقرن سايونو أم إيتوبيا كدل إيتوبيا كلا وكدل إيضادك شعب كاس كلام ويموي وصروا قرين مركا أنا تاس اسمه وانا خبرت بدن لا وحيابن ويجوب صورة يجوب صورة مركا اسمه هي أبي أحمد هيك قادس بكو سمين دورا مصطفى اسمه هي لكن بدك ديان كأورمي ديس شملس أدي أبي حتى كور سو أمر ديدين أما قرن إساي وحيا رب ما صور حمرين وأنا صورة قال إن مقرن إساي دحوينا حسي حلك قادس وقصة من يصير أي حمت كسب بحيس هذا سرعة أي ترمى ميسو مركا قبيها بحالة ذلك إتوبيا وأنا قاعد دون ماشى أي كو بيا شو بتو لكن إتوبيا ودي البابا إسكا قسم بشرو وما صدق أي فرق ذو هل سؤالك لا يقعد من لكن حدود كده ديان كسب ماله ده ديجامين بس حتى لا رمضان إسمان إسم حاول دمبين والله يشر أن ور أن شري بهنا أو أها إن ور سرق هذا محو أها إن ضد كقولتي دجانا داسي أي طلب ملشيا ذا أو وزير هرلع وها إن أي حو كل ما دين كدمنا أي ضد كدجان كسر شرو قبتن وهي عرر أي بحصل ميان وهي كلام أي وش جن دجان كرو دجان أرمي هي ضد كنا مجرنس أرمي ذي الصوم على دون أي ضد ولا لاي هي وهل كلا سود جن دونه لكن وحاس كعد إن ما مك أرمي يجريها بوود البصريح ay doonayaan in dhulki dowladaha Soomaalida maalba maalinta ka dambaysa ay si toos ah ugu soo duuq hayaan 1990 ee dhulki bay ahayd markii magaalada Baabili intii loo codeeyay oo xilligaas uu madaxweynaha ka ahaa Ciid Aahir in gabi ahaanba la wareegeen gacan ku hayntaan ilaahde magaaladaasi oo hadda ay tahay magaalo Oromia ka tirsan ama Oromia ay qaatay wuxuu ahaa baagi hore dhul Soomaaliyeed bay ahayd markaa si fiiriso waxa weeyaan Oromia iyo Ethiopia Bosrix bay wada dhul riix bay wada dhul bay doonaysa sida hadda badda Soomaaliya ay ugu qabsan ay Soomaaliga ugu qabsanayso ayay haddana mid dalba garanaysaa ay u doonayaan inay gabi ahaanba dowlad deegaanka ay u la wareegaan laakiin bal falka iyo jawaab celinta ay ka bixiyaan qoladan ma garanaysaa deegaanka Soomaalida ayaa naftigood indhaha ku haydoon aad u rabin aad iyo aad buu maasan yahay farqad waxaan mar kale soo dhaweynaya saaxiibkay Goni Goniyo xogaa ka soo baxaya dhanka iyo Ankara iyo diblomaasiyiin Itoobiyaana oo ay xog kale oo tii ka duwan ama shirkii shan lagu soo gabagabeeyay Ankara ee loogu magacaabay Saf Garanwaaga Soomaaliya iyo Ethiopia ee dunyasiin Ethiopiana ayaa si kale maartay ee gabi ahaanba hadalkii u bedelay ee waa adagtay ee haynimada xalayay Ethiopia warbaahinteeda waxa qabsaday ee qabiyo qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ethiopia oo loogu magacaabay khilaafka ka taagan badaha Ethiopia Soomaaliya balay lama dhihin Ethiopia bad rabta Soomaaliya ka tartamay madhe waxa la yiri khilaafka u dhaxaya badaha Ethiopia Soomaaliya dib u raac kartaa bayjka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Ethiopia Ethiopia waxa soo aragtaa bad ay u leedahay inay ku doodayso oo khilaaf soo kala dhaxgalay dalka Soomaaliya in loo kala sharciyeeyo barnaamijkaas ay sheegtay sidoo kale xub kale ayaa sheegaysa waxa uu rasuldoon oo laga soo xigtay dad Soomaaliyeed in ay Ethiopia ay sheegtay in ayaga Soomaaliya heshiyeen laakiin fulintii oo kaliya dhiman tahay bisha 9aad 19-keeda haduuna kasoo horbarbuun xunta lagu daray in la fulin doono waliba saacado kooban ku dhaqan geli doonay dheen saxiib bisa u dhimay laakiin laga heshiyay wax walba Ethiopia rabta ka Soomaaliya uga sheeg laakiin dib loo dhigay bisha 9aad in qalbiga lagu duwo fulinta warbaahinta dadka loo sheegay in la heshiyay laakiin hadda xog wax dhan laga heshiyay la soo dhimay waxyaabo ka dhan laga soo gudbay Soomaaliya ay ogolaatay marka ee gooni waxaad kale hadalkaas aan sidoo ma aan santa horta Soomaaliya Ethiopia wixii dhaxmaray waa la soconaa in dadkii xogogaalka ka qayb galayna ee wareysigooda aan wa aragnay ee waxa markaa aan dareemayna in Ethiopia ka been sheegayso wixii dhacay ama meeshaas wixii ku dhaxmaray Soomaaliya Ethiopia Soomaaliya Ethiopia shirkooda waa fashilmay wax heshiis soo lagu gaaray ma jiraan isafgaradna ma jirin waana lagu kala tagay waxa lagu kala tagay waxay tahay Ethiopia waxay tiraahday heshiiskii si dad banaan kaga laabanayna si toos ah kaga laabanayna
سومالي محتر أجهزة ستو سنة كجلا بطن وعشان سد أوسع هذا نقله دون كوتستان إذا جوا حكال سيحنا ما عندنا دون كوتستان وترى هذا ورانا جوا قلت إن شاء الله وأنا كلا وأنا هنا ترى هذا أيدي كدورنا يتوب محتر مية أنا وصل مربنا وحدورنا إن نحن إن سومالي بحبرنا وقدرنا يتوب يعطانا كم أنا حد جد بيننا نحن مركز تطبن ولا ولا نساسا نقوله هنا مركز أردا سؤال وكل بودي إن يتوب يا سومالي إن وح شيء سيس أفكرت لعيب مجرو كان هذا صوص عذرا وحس كبدر دون مجرو سبب سومالي حسوس تاتي الشيس كهذا كلا أبن إن وح لقى وضع لك المجرتو واحد كذل السيناء المجرتو بس كسر دوا شيء يتوب يا سومالي المجرتو هل كان سامرك الوكلة تجي يتوب وحبي يسقف معيسن ويحماش كان عيق ولو جاي ضد كا سومالي إنه لو صعبان كروا إلى وذي الناس سومالي ذا وحبك مغرسون ضد بدن وحتى وحكي غيب قال وسيره هري وسومالي مركز حل كسوق بتي حلوان هري سياسيين هري أيك غيب قال الشركة إن مثلا عبد الرحمن عنده كلا وسيرك هري أربعة إسكاشي حركة عالمي دولة سومالي هجري وحش إنه شركة غيب قال أسوق هذه إنه الدولة مثلا لكن الشركة ضد كا غيب قال وفودها ماشي تجي حاضر كهاي وكم دعاء مركا وحلو يدي إن ماشن محكد عليه وعير يتوبي أنا ستة والله بتشيزك ويديد أنا أقول حنا اللي أنت تكسر جل عزان وشيزك سوى لامن إنسان أنا سكين كين أو كلا تجينا مركا حلو سيدا تطبنا يتوبي كلا وتمحيط هاي أو أي ربطه وحكوير هذي إن وحير هذي يتوبي وحير ربطه أنا على سمار ده بنا ندوه قدرينينا لكن شيزك وان كلا بنا نعذب ربطه marka meeshaas waxa uu maleysaa in lagu kala tagay ee jisnoo ka dhaceen Soomaaliya iyo Itoobiya inay isku kala joogan ee dagaal haday noqon lahayd yaa di kan dambayl isku laabana wax iska bedel doonaan moogi laakiin ilaa hadda wax la isku shii wax la isku soo dhaad midna ma jiraan mid kale dowlad Turkiga soo jeedisay soo jirtaa oo ah in dowlad Turkiga ay dikad aydu dhiseyso maalgelinayso canshuurta Soomaaliya ay qaadayso ee maxay raad lacagta canshuurta ka qaadana qayb ka mid ah Turkiga ku cilinayso maadaama dikad ay maalgelinayso ilaa inta sano ay ku qaadato in dikada lacag ka gashay Turkiga loo celiyo in Turkiga qayb ka mid ah qaadanta canshuurtaas حدونا إن سومالي دكتور رأيده لا ذا كل كذا رأيده لا ذا لكن بدأ عادي توبي كلا سو تجلس عشر الله يخالدون ثالثا سومالي واقع قلته لكن توبي جديدي ويتوبي حدونا سامل عيدامو كيسته أما كنترول كريوت متى قاله هبي لقى يمدوا وحلاق سينا توبي مرة توحارته إن سأل على وحلاق سيو قاعد قاعد مدون دواته إيه ترى الحوثيين تيمان الله دجالنا قرشان وقرش إسرائيل قدام صريح السودان الله سعده والحوثيين تيمان أي بيس لور ربع بيس كسر نحنو كره إيريد سومالن ملك لو نوقرت ملام جيبوتي جبوتي رمتي كرانو عيدما أجانب أجوفت مركا هالكا سوحا قدر يميسا هشيز كان موسبي حلق قرني دولة صومالي هاو قلاتو أساقي هالا دغن قليل لي تاس نفت كدو سوجي لكن صومالي وجيدي أساقي هالا لسي أتكيز حيزي آه دولة هاو قلاتو كاس نو لسي أتكي وحي أو مركا سيسلقي أن وحي نو عن سيدة نو هذا مركا حس بدل مجرى توبية دربية سكولي جيسي صومالي دربية سكولي جيسي لباس دربية لوكال لقيا شدو واحد سوء لواشان مجرى waa maxsan tahay gooniyo Soomaaliya waxa ugu dambeeyay adsaba waftigi aaday waftigi tagay adsaba aan ugu sugan yihiin maalinta labaad ay joogan halkaas wax qabili ilaa hadda ma jiraan aan kulamo ay doonayaan inay la yeeshaan aan Abi Ahmed ama wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya dhamaana kulamadaas meesay suurgelin hotel ay digan yihiin qarashka ayaga iska bixiyo martiqaad lama sameeyin ayaga isku isku tagay musabixiyana soo diray marka umalay baa gudigaasi de inay arki doonaan Abi Ahmed Abi Ahmed xaalada badan ku furan gudaha dalka Itoobiya arintan oo baday salaac lug hayo ku furantahay markii inuu Soomaaliya dib u la hadlaa wufdigooda qaabilo oo ka carray ayaguna ku riixan waxii war sababta ad Soomaali wordays maxay tahay anaga ku dhahayna kaalay wax qaade waxa Soomaali ku daba dhigay marka halkaas wax ka dareem kartaa wufdiga la diray inuu meel iska joogo horumarna laga sameeyin ee Itoobiyaan waxay doonaysaa in yoomina la yaamine ka laawato ee heshiiskan way ogtahay inay ka laawaneysa qorsheeyaysa bilowin soo socda waliba inay burbur doonto mid kale Abi Ahmed inuu xilka siyaasiin doono lama maleeynaa inuu ka tagi doono qodantahay Muuse Biix laftigiisana soo laawan doono lama hubo doorashada soo dhow oo hadda kambeer ku jira magaalada burco ku sugayay ee waxa la yaab noqotay xataa Muuse Biix markii uu tagay magaalada ee burco dhamaan dadka shacabka xisbiga wadani calaamadii soo qaatay magaalada waxa ku dhacay odaga waa la yaab warninkii waxa la yiri xukuumiyaha la rabaa oo doorashada kulmiyaha iska been gareenaysa kulmiyaha soo qaadata markaas aleey may wadani wataa dadka بس كسوة بحال لكن حسبي قدري على كيسة وطن مركب مصبيح جهورر سياسة أدوية ونحتاجين هاي أبي أحمد نصيده وكلاته مركب يتوبي بضع قادة كرت يصمالي كسوة حد قد بكرت يهور مرة يكسمين كرت مجر يتوبي تدك أيضا أقول لي ذاته مرة يلي جرتي نحن هاي أفريكا سياسة أفريكا الوحيد أفريكا مرة يلي جرتي سياد مرة وحيري بسد أفريكا إذا كان يقعون كان يقعون سبت أورد سوا عاصمة ده فرت كيلومتر لو جرس ده هتكور يعني هذا هو سيدي وكالعدي سومالي يتوبيا سكول عن سيدي يكثر ما كل عصور
جهور السياسة إنه كجرا تبر نماه قومي ده تقدر يتو بيجود هذانا قايمة كمية الصومالية بتاعرسيب أم حاردة إن تكرهها الصومالية ده دكان دول دكانك لما أنتوا ده بتاعرسيه إن أولا أو نمكن معارضك لما الصومالي إن أرميدا لقب بدي دي أرميدا لقب حيقولين لكن روح أرد أي سؤال وحاجة أو رما أو تاعرسنا أبي أحمد حلال كنا الحين سيدي أنا أنا كاردة حشري هذا ومركزي وقابل سرسر دونك إياه أبي أحمد يه تد أم بطننا عرفتك كده أرد أي أو قارسنا أبي بس أبي عمرك إذا قالنا يه عادي هاد مركب بالوين قارسين كرانا مجهز شدوا سامي سنة آدياد بومهات سين كورنيل فرقد يقولي وبرامج كسي وين نور قادري برامج كسي شير قريه ميل فوقنا جارسيا حالته كسي وين أيه سوسو تريا إتوبيا كرسي جابن أيه سكو فرده الجزار هدلك إتوبيا دكتور أبي أحمد وحود يارينا يا ينو قبيها هم بفشري برامج كسي عري عاصمة الدجان كتكره ومجال هذا المكان وحزب كتيبة المشوينك وقبصنا يقول الدولة يبقى أنا أذكر وقصو صاروا وكذا نحن قبينا أهم بالشقين تدور إتوبيا يين أبي أحمد قري وحنا جاي قاتو يين على الشقية وأنا ووين يان كاسي لقس ويا سومالي إتوبيا سلوك الحالة دول مسهلنا مركلة يان على سب اللسانية قرشيال ووين أي إتوبيا ولا يسال سومالي برامج الشقرين من فوق نجارسيا هل كان سووين إيش وياه أنت أم برامج كان برامج لما يدخل كل بدونه سلام جيبي